هدي لهدمو وحجر برنامج عصب وكنا ذي بلابيس إن شاء الله هدي لهدمو فولكا وكوادن بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصحابي سود وادا إقرأ لها العطيقة دو خصية وانصومنا هاي سون كنا مانتوا إيرا حيا مالين تقيبه يقدم بيين وامرينا شنسا عفرسا عميلا سكيد بيان أفردونا إن شاء الله ودي لأدمو سؤالا يانجع لستيسي إنا إني كيو جوابه إن شاء الله ودي لأدمو إنا دي information كان أدوح وناكسن كيها لشنا وانصومنا إلهي أخو قير قليو سيادك سنتي وحنك هذا اللي جري برامي شدا أما سيابها لغوية ماذا وده مدر بارك سيدة كندا مرايكنكا أستراليا يوروب غيبا كمذا يانك هذا اللي ما انتو حان لك مركب برنامج عصوبة يانك أخيار بضان يسوي دينا ينرون سيدة ودن كاسو لغتاقو ضد بضان يسوي دي كندا سيدة لغتاقا كندا سيدة لغتاقا في سير الفيزا كورن برامج شكل الدوان ودن كاسو ليها يسوي دينا ين ويقاني برامجك ضد بضان كلها جرا كندا مليون استاذي ربطها كفا إذا يسو برامج كان سان يال أو رنتي واح بضان أو شيغا يان آن واح حقيقو كجرين وحيابا عن برامج أسيقدا يون وحاكينا ورماسا كمدها لكن كانوا أن كفا إذينا إن شاء الله دي لهدمو وحاجر برامج عصوب وكنا دي بلابيس إن شاء الله دي لهدمو فولكا وكوا دن بيش استيدادي وحي كدن بايا أولي رادو فرانكفون كوميونيتي and programs in Irado francophone waxa loo jeeda wa communities ka hadii community aan maqasho wadanka Canada waxa loo jeeda magaalo marka francophone community waxa loo jeeda francophone wa is french speaking marka waxa waaye magaalooyinka faransiiska ku hadla francophone communities outside Quebec marka oo Quebec naan ahayn ee magaalooyin badan waxa jira state kala duwan ku yaala sida Ontario kala ku yaala een ku yaala Yukon oo kala ku yaala state kala duwan ku yaala een oo laakiin Faransiiska looga hadlo alaashan state kan inta badan waxa looga hadlaa Ingiriiska laakiin magaalo gooni ayaa jirta oo looga hadlo Faransiiska lama aado marka badanka een magaalooyinkaas ama communities kaas sida oo Canadian ku yaqaaniin lama aado badanka dadka immigration ka kusoo kala wadanka magaalooyinka English speaking ka ayaadaan نرشيدو سرسو أنا محل دتك يفهم كرايان يعني إياه ده. مرجع مقالوا إنك فرنش سبيكين كا أما إن فرانكفون كا أيوة حاوبا هن برامج شو أسبلا بلابي تد وسبعي وبعين إمigration كتد يا لجينا يا لقالوا إن لك عيال ربا شقالة إن لك أبو ريال ربا إن بدن كمقالوا إنك نوع عزن وحال جيا كمبنياش ووين أيات تجو وعشان تد رقيس أيو تجان مقالوا إنك أصلا daqaaluhu hooseeya ee marka magaalada daqaaluhu hooseeya tagtana oo adigu company aad tagto calaashan wax badan laga yareeyna waayo magaalada waxa soo gelinaysa daqaale waxa soo gelinaysa shaqo waxa soo gelinaysa dad cusub waxa soo gelinaysa deegaameen dad guriyo kadanaaya daqaalihii iyo dhanayaad ee furfureysa marka ayaga si taxi ugu yaraado ee dawladdu waxay ka rabto ugu yaraato sharciyadu ugu yaraadaan magaalooyin ka yar ay aadaan oo noocaas ah oo macnaheedu waxa la yeeyeen u baahan dhaqaalaha ay kambaniyaashu waa weyn aadaan marka shaqaalaha waa looga baahan yahay marka skilled worker ayaa laga rabaa iyo waliba aan skilled ahayta laakiin waana point based waxa loo jeedaa waxa la based kan horta barnaamijka dhidid detail wali looma soo muujin oo shuruudaha qofka laga rabo process-ka inuu maro la rabo wuxuu dhan lama sheegin oo August ayuu إن شاء الله دي لها بلامي دونا انت أغسط كهر ري سنة وحيسو ديارين دونا نعم سوى بانديك دونا شروده قفك لغا ربو ان سيابها لغا ربو قفك انو معنى محل وحيابها انو قفك انو شروده انو فولية لغا ربو وحيسو بانديك دونا إن شاء الله دي لها دي لكن هذا السيور دعا يوشيه ان برامش كاس فرانكفون كميونيتيز كا ان لو أبورا انو جرو برامج كلو رورال كوميونيتيز كلو سمينا جرو ميلا باديها لو سمينا حول لقطتها وحيابان نعاسا لكن الساقنا إن شاء الله دي لهم فيديو كلايان وغاد لدونا إن شاء الله دي لهم برامج كلا نوصوه بادي دونا إن مرقى فرانكوفون كوميونيتيز كوحو إيجيها لليه هاي برامج كبرمنان
immigration ka ah oo Canada ayuu eg yahay. Su'aalo kale waxaad soo dirsanaysaa letter of interest ayaa soo dirsanaysaa. Interestigaaga marka waxaad kusoo lifaaqaysaa waxyaabihii point base waxyaabihii aad haysatay. Su'aalo kale Faransiiska taqaanaa, points aad fara badanaa lagu siinayaa. Soomaalida French speaking ka ah haddaad Faransiis ku hadasho ood Soomaali tahay, walaalaheen reer Jabuutiin uu sheergaray fiidiyogan, Canada aad ayaa looga rabaa. Weliba runtii aad ayay u tagaan oo way ogyihiin, laakiin dad badan oo French speaking ah oo aan garanayna jiro oo Faransiiska ku hadla oo aan barnaamijyadan garanayna jiro, haddaad Faransiis ku hadasho aad ayaad calashaan fursad weyn u haysataa. English haddaad ku sii darsatana kaba fiicanba, oo points aad u fara badan ayaad helaysaa. Faransiisku laakiin waa gundhiga barnaamijkan. Weli Faransiis haddaad ku hadlin, pointska waa lagu fiirinayaa. Dadka soo apply gareysta ayay ku xirnaanaysaa insha allah. Haddii laadmo application processka waan arki doonaa, in detail ayay soo saari doonaa insha allah haddii laadmo. Laakiin hadda waxaa la qiyaasayaa oo si hordhaca loo sii sheegay oo dadka khubarada ah immigrationka Canada ay sheegayaan in marka hore ay jiri doonto letter of interest. Waxaa la yidhaahdaa inay jiri doonto letter of interestigaas oo aad leedahay calashaan waxaanan garanayaa, barnaamijkaanan garanayaa, xirfadaanan leeyahay. Kadibna Canada ayaad soo diraysaa, community-ga ayaa loo gudbinayaa waraaqdaas. Community-gu way fiirinayaan ama magaalada dadkii u talinayay iyo shaqaalihii la rabay iyo skills-ka meesha looga baahan yahay iyo waxaasoo dhan lagu fiirinayaa. Communities-ka francophone-ka ah ama ku hadla French-ga ku hadla barnaamijkan loo rabo insha allah haddii laama ayagana videos gooni ayaan kasoo tarmay doonaa magaalooyinka magacyadooda iyo waxoo dhan waa soo bandhigi doonaa. Marka waxaa u baahan tahay magaaladaas inaad baarto. Waxay u baahan tahay magaaladaasu ma nurse u baahan tahay, ma accountanty u baahan tahay, ma shaqaalo aan unskilled u baahan tahay, ma dad nuuceeya ayay u baahan yihiin. Marka intaadan letter of interest-ga ama waraaqda codsiga aad u dirsan, waa inaad calashaan magaaladaas sii xaqiijisaa. Haddii nurses aysan lahayn tusaale oo kale, oo aad nurse tahay nursian ahay oo aad qualification-kaaga u dirsato, waxaa laga yaabaa inay isla markiiba ku aqbalaan. Marka letter of interest waxay ku dhacaysaa community-gii ama magaaladii ku dhacaysaa. Magaaladii review sameynaysaa, kadib qof ayay soo magacaabayaan. Markay soo magacaabaan, kadib process-kii ayaa la gelayaa, background check-kii, security check-kii, qofkan iyo documentiga uu sheegtay wixii uu ka hadlay ayaa la verify gareynaya, waxaasoo dhan ayaa la sameynaya. Marka hadda saddexdaas point ayaa ugu muhiimsan. Welina si toos ah dowladda Canada uma soo bandhigin, oo calashaan barnaamijku waa barnaamij hadda uun la sheegay oo wasaaradda immigration-ku ay sheegtay tiri, wasaaradda socdaalku ay sheegtay tiri, ee calashaan barnaamijkaasaa jiro, waa jiraa uun, wuxuuna bilaabanayaa foolka oo ku aadan Augusto. Been idinma sheegi karo, intaasoo qofaa la rabaa saana la yeeli karaa kumelihii, laakiin waa barnaamij hadda bilowday insha allah haddii la idmo, oo la doonayo in dad ay Canada ku yimaadaan, khaasatan magaalooyinka francophone-ka ah. Insha allah haddii la fiidiyowaan sii sheer gareeya, asxaabta aad taqaanin sii sheer gareeya, insha allah channel-kan noosa subscribe gareeya. Sanadku intuusa dhammaan waxaa rabnaa inaan gaarno realistically 50,000 inaan gaarno insha allah haddii la idmo, waayo fiidiyowska saan usoo dhignay ku xiran tahay. Aad ayaa u mahadsantihiin war asxaabi barnaamijkaasaan rabay in la wadaago insha allah haddii la idmo. Details fara badanna waan idinkala wadaagi doonaa. Bidinaal kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.